assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu waxaana wanaagsan daawadayaal halkani waa muuqbaahiyaha qaranka s n t v sidoo kale waxaa toos inooga maqlaysan radio muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliya iyo wakaaladda wararka qaranka soomaaliyeed ee sona idaahantiinba daawadayaal habeen wanaagsan kusoo dhawaada barnaamij gaara barnaamijkan waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa khudbad madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo uu u jeedinayo shacabka soomaaliyeed si uu uga warbixiyo xaaladda guud ee dalka iyo guud ahaan arrimaha ee ku gadaaman doorashooyinka ammaanka iyo guud ahaan xaaladda dalka soomaaliya khudbaddan oo si toosa aad shaashadda muqbaahiyaha qaranka uga dheehan doontaan sidoo kalena aad toos ugala socotaan radio muqdisho iyo wakaaladda wararka qaranka soomaaliyeed madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu kaga hadli doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee dalka shaqaaqooyinkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada caasimada ah ee muqdisho arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda guud ee dalka iyo ahmiyadda ay leedahay in dalku uu aado hanaanka doorashooyinka ama dadku u dareeraan doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa goor dhow muuqbaahiyaha qaranka aad toos uga dheehan doontaan waxaana la socodsiin doonaa hadal jeedinta madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo goor dhow aynu idiin soo gudbin doonaa haddii alla laga helo khudbaddaasina sidaan idiin sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku wuxuu kaga hadlayaa guud ahaan arrimaha xaaladda guud ee dalka doorashooyinka iyo muhiimadda ay leedahay in dalku doorasho aado goor dhow ayaadna shaashadda muqbaahiyaha qaranka ka dhehan doontaan iminka ayay farsamo yaqaanadu ii sheegayaan in diyaar ay tahay waxaana toos idinkugu xirayaa xarunta dalka looga arrimiyo fila soomaaliya halkaasi oo madaxweynaha jamhuuriyadda khudbaddiisa aad toos uga dheehan doontaan kusoo dhawaada bismi illaahi raxmaan iraxiim waxaan doonayaa inaan caawa halkan aan kala hadlo shacabka soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan oo runtii walaac xooggan ka qaba xaaladaha taagan iyo mustaqbalka dalka sida aan marar badan aan u caddaynay waxaan diyaar u nahay in dalku doorasho ay ka dhacdo wakhtigeedana ay ku dhacdo si nabdoonnahay u dhacdo balse nasiib darro waxaa caqabad ku ahaa dad gaara iyo dowlada shisheeye oo ujeedkoodu ahaa in dalka ay foodo ay ka dhacdo ama foodo la geliyo burbur iyo kala qaybsanaan dib loogu celiyo si uu u dhaco firaaq dastuuri ah annagu ka dowlad ahaan mar kasta waxaan diyaar u nahay ama aan u ahayn in la qabto doorasho aan shuruud ku xirnayn oo saldhiggeedu yahay heshiisyadii hore loo gaaray ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo talooyinkii ama talabixintii guddiga farsamada ay ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo 2021 waxaan bogaadinayaa dadaaladii nabadda ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir anigoo soo dhaweynaya baaqyadii ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka haddaba si loo suurtageliyo qabashada doorasho ku salaysan heshiisyadaas aan soo xusnay waxaan ugu horrayn aan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in la joojiyo wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro oo ay ka mid tahay siyaasadeynta arrimaha ciidamada kala qaybinta bulshada iyo burburinta hantida dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaa maragma doonta ah in aan mar walba ayna garab taagnaayeen welina ay na garab taagan yihiin ama ay garab taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya waxaad muujiseen dulqaad waxaad muujiseen biseyl iyo daljacayl waxaa markii la i doortay aad u soo baxdeen ama aad ka soo baxdeen guryihiinna si aad guushaasi taariikhiga ah aad u garab istaagtaan ama aad qayb uga noqotaan waxaad mudan tihiin in dowladdiinnu ay sii xoojiso dareenkiina waddannimo ee aad muujiseen run ahaantii marnaba dhici mayso in shacabka Soomaaliyeed loo horseedo burbur iyo qax xor leh saas darteed waxaan ugu baaqaynaa ama aan ugu baaqayaa dhinacyada abaabulaya xasilooni darrada
oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin shalay xilal dalka u soo hayay maantana doonaya inay xilkaas iyo mid la mid ah ay qabtaan inay u horseedaan fowdo si ay kursi ay ugu gaaraan. Maalmihii la soo dhaafay waxaa astaan cad ay u ahaayeen sharka iyo khayrka. Waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye. Intii aanu noqon lahayn barakiciyaal, waxaa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal. Danaha siyaasadda way dhammaan karaan ama way iska dhammaanayaan. Waxaase waaraya ciidda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed, ayagaana mudnaan kale waxyaabaha kale ee aanu isku hayno. Waxaan garowsannay inaan ka hortagno xagardaamo kasta oo lagu beegsanayo xasiloonideenna iyo badqabkeenna. Shisheeye badan ayaa maskax, maal iyo muruqba ku bixinaya sidii ay u marxababin lahaayeen horumarka ummadda Soomaaliyeed si ay u helaan ama ay uga helaan dano u gaar ah. Annaguna waxaan ku dadaalnay inaan gaashaanka ku dhufanno. Waxaanu diidnay in dhallinyaradeenna laga dhigto xaabo la shito, gacmahoodana lagu burburiyo nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay caawa kala ogsoon yihiin ama kala ogaadeen cidda ka shaqaynaysa inaysan doorasho dhicin, dowladnimada la burburiyo, iyo cidda u hiilinaysa nabadda, qaranimada iyo wada jirka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxay caawa ka marakacayaan ama ka marakici doonaan dadka xukunka ku raadinaya dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa ku qanacsan inay xukunka lagu kala wareego sanaadiiqda cod bixinta. Walaalayaal, maadaama aan ahay ilaaliyaha dastuurka, ayna waajib igu tahay inaan isku dheelitiro heshiisyadii siyaasadeed ee hore loo gaaray iyo sharcigii u dambeeyey ee golaha shacabka uu meel mariyey. Waxaa maalinta Sabtida aan hortegi doonaa golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si dalka aan dib loogu soo celiyo hannaankii doorasho ee ay heshiiska ay ku wada gaareen dowladda federaalka ah iyo dowladda goboleedyada. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay ama aaminsanayd welina ay xal u aragtaa in wadada keliya ee furan ay tahay midda wadahadalka, isqancinta, isutanaasulka iyo in lagu soo laabto miiska wadahadalka iyadoo la dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo talabixintii guddiga farsamo ee Beedhabo ee Febraayo 16-kii 2021. Waxaan dhammaan siixayaasha heshiiskii 17-kii Sebtembar aan ugu baaqayaa inay si degdeg ah laysugu yimaado si looga wada hadlo hirgelinta heshiiskaas kadibna loo wasiixo iyadoo aanan wax shuruud ah aan lagu xirin. Ugu dambeyntii, waxaan farayaa hay-adaha amniga inay ilaaliyaan xasiloonida caasimadda iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, lagana fogaado wax kasta oo dhalin kara khalkhal amni. Shacabka Soomaaliyeedna ay arrintaasi ku garabsiiyaan ciidankooda qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan badbaadadooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وهجاك مدحوينها جمهورية فدرال كصومالية مدن محمد عبد الله محمد فرماج وأيو كاسي أحادا وضيال ودوينها الصومالية ستو ساسيدا داوني سيمبا بلشدة الصومالية دوغل هدلي مقباهيها قرنكا إيو سيدو كالي راديو مقدشو إيو وكالد دا وراركا قرنكا الصومالية إيه صونا مدحوينها سيدا آد ودد دا وتيمبا وحو أمد الصومالية وچي دي يقود بدا سي سي قطر دير يولاها اللي بلشدة الصومالية وكل دردارمين إلا شدان نبدا إيا حسلوني دا يكالد دنبين تدالك يسوغنو كو أماني دادالك يدلقاتك إموتيان سيدو كلمة حوينه وحقو بغادية دا لدى نبدا رسولو سارها إيو مدحدة دولة قبلة دي دا يقدون إيها قبل كبنادر أي وضان سيدو كلمة مدحوينها جمهورية دو وحقو كهد لسيدو دا وطين با إن قولها الشعب كبرلمان كفدرال ك مركلة الهرقين يو حالة دا دورشوين كدالك إساقونا سيدو كلمة tilmaamay in markaasi arrimaha doorashooyinka dalka hadda wixii ka dambeeya in la aadayo heshiiskii 17kii Sebtembarna uu yahay halka lagu dul shaqeynayo intaas ayaan ku soo afmeerayaa guud ahaan barnaamijkii gaarka ahaa inuu idinkugu soo gudbinayay hadal jeedinta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo uu sameeyay bulshada Soomaaliyeed waa mahadsantiin tan iyo kulankeena dambe amaan allah